warkii oo kooban wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda soomaaliyana ayaa shaacisay in 29 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus 48 saacadood ee ugu dambeeyey iyadoo aanay jirin wax dhimasho oo cusubi. Dafcaddii koowaad ee ardayda ka baxday barnaamijka shaqo qaran ayaa shahaado sharaf ku maamuustay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen cismaan muwaadinka. Michael Robin oo ah aqoonyahan maraykan ah oo ka tirsan machadka American Enterprise Institute ayaa mar kale ugu baaqay dowladda Mareykanku inay xafiis diblomaasiyadeed ka furato jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ku tilmaamay dal dimuqraadi ah oo muhiim u ah Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa hambalyeeyey waqtigii Soomaaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qayb galay wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland. Guddoomiyaha degmada Balle Cabane ee gobolka Haw Axmed Cabdillaahi Ibraahim ayaa sheegay in deegaanada hoos yimaada degmadaasi uu ku habsaday ay ixtiraam badani kaasi oo khatar weyn ku haya dalagii beeraha iyo nabaadkii dhulka ay xooluhu cuni lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Getu Andargachow ayaa sheegay una sheegay wakaaladda wararka ee AP in dalkiisu bisha soo socota bilaabaya in uu buuxiyo biyo xireenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso wabiga Niil xataa haddii aan la gaadhin heshiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda Talyaaniga ka wada shaqayn doonaan sidii Liibiya ay uga hirgeli lahayd xabad joojin isla markaana nabad loogu soo dabaali lahaa. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa shaacisay in 29 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus 48 saacadood ee ugu dambeeyey iyadoo aanay jirin wax dhimasho oo cusub oo xanuunkaasi kusoo biiray. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo Soomaalila ula wadaagta bulshada xaaladaha kusoo kordha xanuunka coronavirus ayaa sheegtay 48 saacadood ee ugu dambeeyey baaritaan lagu sameeyey dad tiradoodu gaarayso 174 qof, isla markaana 29 qof oo ka mid a laga helay xanuunka coronavirus, kuwaasi oo ka kooban 24 qof oo raga iyo 5 dumara. Waxaana isugu jiraan 23 muwaadiniin u dhashay Soomaalilana iyo 6 ajaanib oo u dhashay dalka India, waxaana da'doodu u dhaxaysa 10 jir ilaa iyo 19 jir, iyadoo wasaaraddu intaas ugu dartay in dadkaasi xanuunka laga helay ay ku kala sugan yihiin 16 qof oo jooga magaalada Hargeysa, halka magaalada Balbara ay joogaan 8 qof iyo 5 qof oo ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana warbixinta wasaaradda horumarinta caafimaadka lagu sheegay in xanuunka laga baaray dad tiradoodu dhan tahay 640 guud ahaan, waxaana ka bogsaday 121 qof, halka ay dhimashadu tahay 72 qof oo hore, isla markaana aanay jirin dhimasho cusubi. Dafcaddii koowaad ee ardayda ka baxday barnaamijka shaqo qaran ayaa shahaado sharaf ku maamuustay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen muwaadinka. Guddoomiyaha ardayda dafcaddii koowaad ee ka baxday barnaamijka shaqo qaran Faisal Yuusuf Kacaan ayaa sheegay ujeeddada shahaadadan ay ku maamuuseen agaasimaha waxaanu ku tilmaamay inuu agaasimaha shaqo qaran ku mutaystay doorkii muhiimka ahaa ee uu kaga qayb qaatay barnaamijka shaqo qaran iyo howlkarnimadiisa. Geesta kale, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen cismaan muadinka ayaa dhallinyarada dafcaddii koowaad ee ka baxday barnaamijka shaqo qaran uga mahad celiyey shahaado sharafta ay ku maamuuseen. Waxaanu sheegay in barnaamijka shaqo qaran markii la bilaabayay uu warwar badan haystay, hase ahaatee ilaahay ku guuleeyey inuu hirgalo. Michael Rubin oo ah aqoonyahan Mareykan oo ka tirsan machadka American Enterprise Institute ayaa mar kale ugu baaqay Mareykanku inay xafiis diblomaasiyadeed ka furtaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku tilmaamay dal dimuqraadi ah oo muhiim u ah Mareykanka. Wakaaladda wararka Soomaaliland ee Soonla ayaa soo xigatay warbixin uu Michael Rubin ku daabacay wargeyska Washington Examiner, taasi oo uu kaga hadlay wadahadalladii Jabuuti toddobaadkii hore ku dhex maray dowladaha Soomaaliland iyo Soomaaliya oo Mareykanku kaalin weyn ku lahaa. Michael Rubin waxa uu si adag u noqday siyaasadda danjiraha Mareykanka u fadhiya dalka Soomaaliya. Master Donald Yamamoto uu ku sifeeyey mid sacad ula safan Soomaaliya oo uu muddo dheer isku dayey inuu godoon dhaqaale geliyo jamhuuriyadda Soomaaliland,
كدب مركي دقالها مريكان كوغو ديغو صومالي ده او وضا سيد اولاد مغدشو او خبير كوغو تلمامي ميد كتر سلول مسافة دي سوكوبان تايو كي على مغالا ده مغدشو اسلامر كانا لحي طبق سندو ديغو دن بي هرمودو ها دلالك مسوق ما سوقو نافيي اقو يان كاسي وحاو كدو دي اني صومالي لانتهاي ودن حور اهاتن ايو markii ay 1919kii madax barnaamijyada kala soo noqday Soomaaliya muddadaas dheerna ay ku naaloonayeen xasilooni iyo dimuqraadiyad Michael Rubin oo horan uga tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka waxa uu ku booriyay dawladda Mareykanka inay jamhuuriyadda Soomaaliland ka furto xilligan xafiis diblomaasiyadeed sida ay ugu leedahay xafiiska qoyga Suuriya iyo Taiwan waxaan intaas ku daray in qosoolida kala duwan ay dalalka Turkiga Ethiopia iyo Djibouti ku leeyihiin Soomaaliland waxa kale oo intaas ku daray in dalalka Europe qaar koo ay xafiisyo ku leeyihiin caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa halkaasii oo aanay wax dhibaato nabadgelyo darro ay ka jirin isla markaana ay ka shaqeyn karaan sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliland dhinaca faldambiyeedyada aad uga hooseeyso kuwa ka dhaca caasimadaha Yurub madaxweyne ku-xigeenkii hore jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo shir jiraa ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa hambalyeeyay waqtigii Soomaaliland ee uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka qaybgalay wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ee Djibouti ugu horeyna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu bogaadiyay waqtigii uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inay guteen waajib qaran isagoo intaas ku daray inay qadiyadda Soomaaliland u bandhigeen madaxdii ka qaybgashay shirkaasi oo ka socotay beesha caalamka iyagoo aan waxba ka tegin waxa kale oo mudane Axmed Yuusuf Yaasiin uu mahadceliyay guud ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku tilmaamay in ay si wadaniyad leh uga falceliyeen isla markaana ku taageeray waqtigii madaxweynaha Soomaaliland ee ka qaybgalay wadahadalladii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya isagoo intaasi raaciyay in shacabka Soomaaliland ay dareen fariin ah in arrintani tahay go'aan shacab isla markaana aanay jirin cid isoo taagi karta sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ka hadlay qaabka loo mari doono qadiyadda madaxbannaanida Soomaaliland oo uu sheegay in ay tahay inay Soomaaliya marka hore aaminto inay Soomaaliland ahayd 1966kii dowlad madax bannaan oo iyadu midnimo bilaa shuruud ah geysay Soomaaliya waxaanu taasi ku daray in ujeedadu ahayd in la helo shanta Soomaaliyeed balse taasi noqotay mid good madow ku dhacday waxaanu xusay in aanay marnaba dhacayn in calanka tawxiidku ku qoran yahay aan la dejin doonin isla markaana aan la hoosgeyn doonin kale waxaanu shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaadamay inuu dhabar adeegaan kamina dhalinta qadiyada madaxbannaanida Soomaaliland iyo sidii ay beesha caalamka ixtiraafka waxa ugu heli lahaayeen gudoomiyaha degmada Bale Cabre gobolka Hawd Axmed Cabdillaahi Ibraahin ayaa sheegay in deegaanada hoosimada degmada si uu ku habsaday ay ixtiraaf badan kaasi oo khatar weyn ku haya dalagii beeraha iyo nabaadkii dhulka ay xoolaha xuri lahaayeen gudoomiyaha degmada Bale Cabre ee gobolka Hawd Axmed Cabdillaahi Ibraahin oo warbaahinta qaranka u waramay ayaantaasi ku daray in badiba ay xaasi uu dusha kaga degay deegaanadaasi islamarkaana uu buuxdhaafiyay baraagihii biyaha laga cabayey halkaasina ay ka dhalan karto caafimaad darro soo wajahda dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi gudoomiyaha degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd Axmed Cabdillaahi Ibraahin ayaa gabagabadii ku codsaday wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay-adaha ku shaqada leh inay la soo gaaraan waxyaalihii lagaga hortegayey ay xaasi aafada ah si loo badbaadiyo dalagga iyo dalka xoolaha wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa daawooyin iyo qalab lagaga hortagay xanuunka coronavirus gaarsiisay degmooyinka Beledhiig Qoryaale War Cimraan Nasiiye iyo deegaanada hoosimada is-duwaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Xaseer ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ka go'an tahay sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka guud ee bulshada gobolka islamarkaana qalabkaasi iyo dawooyinkaasi ay gaarsiiyeen loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka coronavirus isaga oo bulshada degmada Beledhiig ku ammaanay laba waard oo ay iskood u dhisteen kuwaasi oo wax badan ka tari doona bukaanka soo gaara xarunta caafimaadka degmadaasi is-duwuhu waxa uu tilmaamay in ka xukuumadahana ay awoodda saarayaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen sidii labadaasi waar looga shaqaysan lahaa islamarkaana loo heli lahaa qalabkii lagaga howlgali lahaa gabagabadii maamulka degmada Beledhiig ayaa uga mahadceliyay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka caafimaadka ee gobolka Togdheer iyaga oo ballan qaaday in ay heegan ka geli doonaan la dagaalanka xanuunka coronavirus iyo ilaalinta badqabka guud ee bulshada deegaanadaasi halka warkaasi aad ka dhageysanaysaana waa raadiyo Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Gedo Andergachow ayaa sheegay una sheegay wakaaladda wararka ee AP in uu dalkiisu bisha soo socota bilaabayo
in uu buuxiyo biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil xataa haddii aan la gaadho heshiisa. Wasiirku waxa uu sheegay in hannaanka buuxinta biyo xidheenka ay bilaabayaan xilliga roobabka ee fooday nagu soo haya. Wasiirka ayaa ka hadlay kadib markii ay burbureen dadaaladii ugu dambeeyey ee wadahadalka ay Itoobiya kula jirtay dalalka Suudaan iyo Masar, kuwaasi oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee lagaga wadahadlo arrinta biyo xidheenka tan iyo bishii Februari. Ma jirto waqti loo qabtay in wadahadalladu dib u bilowdaan. Itoobiya ayaa u aragta fursad ay ku bilaabi karto buuxinta biyo xidheenka bisha dambe oo uu bilaabmayo xilli roobaadka oo biyo badan ay ku hari doonaan webiga Niil ee Buluuga. Dowladda Masar ayaa jimcihii ugu baaqday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay soo farageliyaan dib u bilaabista wada xaajoodka biyo xidheenka Itoobiya ka dhistay webiga Niil meel aan ka fogeyn xuduudka dalka Suudaan. Wada xaajoodyada dhinacyada ku muransan arrinta biyo xidheenka ayaa mar kale hakaday toddobaadkan. Masar oo si aadaha ugu tirsan biyaha webiga Niil oo ah isha ay biyaha ka hesho ayaa u aragta biyo xidheenka khatar weyn oo soo food saartay nolosha dadkeeda. Labada dal ee Masar iyo Itoobiya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin ay ku ilaashanayaan danahooda iyadoo ay khubaradu ku digayaan haddii ay wadahadalladu burburaan in laga yaabo inay taasi keento dagaal labada dal ka dhexeeya. Loolanka ku saabsan isticmaalka biyaha webiga Niil ayay Masar ugu yeedhay khatar jirta, halka Itoobiya ay ku tilmaantay mashruuc malaayiin qof ka saaraya saboolnimada iyo leer la'aanta. Biyo xidheenkan ay Itoobiya samaysay oo dhaqaale badani ku baxay ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee laga dhaliyo awoodda korontada ee qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Master Daud Shawish Oglu ayaa ku dhawaaqay in dowladda Talyaaniga ay ka wada shaqayn doonaan sidii Liibiya ay uga hirgeli lahayd xabad joojin rasmi ah iyo nabad lagu soo dabaalo dalkaasi. Master Daud Shawish waxa uu intaasi ku daray in howlgalka midooda Yurub kaga ilaaliyo Liibiya hubka soo gelaya in ay ka indhala yihiin dowladaha hubka iyo diyaaradaha ku caawiya Jeneraal Khaliifa Haftar ee dhibta xasilooni darada ah ka wada Liibiya, isagoo tilmaamay in midooda Yurub howlgalkaasi ku fashilmay. Dalal hadalkan Master Daud Shawish Oglu waxa uu jeediyey kadib markii ay shir jaraa'idooda qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga, iyagoo ku heshiiyey in ay guddi wadajir u dirayaan xukuumadda Liibiya ee qaramada midoobe aqoonsan tahay si looga wada hadlo habka nabad loogu soo dabaali lahaa dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka India Master Narendra Modi ayaa kulan la yeeshay madaxda xisbiyada mucaaradka dalkaasi, isaga oo ku codsaday in la dejiyo xiisadda colaadeed ee ka dhaxaysa Shiinaha islamarkaana la joojiyo dibadbaxyada xiisadda sii keenaya. Hase ahaatee, dibadbaxyo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Hindiya ayaa lagu dalbanayay in la joojiyo ganacsiga lala leeyahay Shiinaha iyo in degdeg looga difaaco ciidamada Shiinaha dhulka ay Hindiya ee ay kusoo xadgudbeen. Dhinaca kale, waxaa ugu dambeysay in ciidamada Hindiya iyo Shiinuhu gacan isula tagaan dhowr sano ka hor iyadoo dagaalkaasi ka kacay kana dhacay goobo lagu murasay oo ku yaala buuraleyda Himalaya. Hase ahaatee, shacabka Hindiya ayaa aada uga xun askarta kaga dhimatay dhinaca lagu dagaalamay ee buuraha Himalayo, kuwaasi oo gaaraya 20 askari. Warkood ka dhigay Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaaliland, qiimaha badan ee hawada nagala xidhayo, intaasi ayuu ku eegyahay.